maamulka magaalada Luuson Mareebe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa amarka ka soo saaray xarumaha ganacsiga ee gudaha magaalada Luuson Mareebe ee caasimadda maamulkaasi. Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee magaalada Luuson Mareebe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ganacsatada aanan marnaba laga yeeli doonin in ay qashin ay ku daadiyaan qaybo ka mid ah magaalada Luuson Mareebe oo ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa fariin u diray milkiilayaasha mehradaha ku yaala magaalada iyo dadka raashinka waqtigoodu dhacay soo geliya gudaha magaaladaasi Luuson Mareebe ee caasimadda Galmudug. In lala xisaabtami doono dukaamada iyo ganacsiga nadaafad darradu hortiisa ka muuqato ama haraadiga dukaankiisa ka soo haray ama baqaarkiisa ka soo haray hortiisa dhigta, waa qodob waa lala xisaabtami doonaa. Dukaankii hortiisa qashin lagu arko waa ku. Qodobka labaad, waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana bilowno shaqadii ahayd fayadhowrkii maqaayadaha aan u qalmin inay u shaqeeyaan bulshada, maadaama maqaayaddu ay tahay adeeg dadweyne bixinaysaa maqaayad qofku markuu samaysto. Maqaayaddaas adeega bixinaysaa, haddii ay bixinayso adeeg aan sayf ahayn ama qofka ka shaqaynaya uusan sayf ahayn ama miisaska iyo meesha uu cuntada ku bixinaya aysan nadiif ahayn, iyadana maqaayaddaas way xirmi doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa in maqaayadaha seef laga dhigo, la nadiifiyo, shaqaaluhu nadiif yihiin, miisasku nadiif yihiin, waxyaabaha dadka gaarayo adeega aad bixinaysaan iyo goobaha aad ku bixinaysaan inay nadiif noqdaan. Iyagana maqaayadahaas waxaan ugu baaqaynaa sidaas inay yeelaan. Maqaayaddii marka intaas ka bacdi lagu arko waxyaabaha aan ka digayni, iyadana waa la xisaabtami doonaa haddii alla idin. Waxaa soo haray dadka, waxaa jira marmarka qaar inuu yidhaahdo cunto dhacday in la iibiyo. Cunto dhacday in la iibiyaa mamnuuc weyn. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa dawo ha ahaato, cunto ha ahaato, bagaash ha ahaato, wax kasta ee bini'aadamku cuno ee la isticmaalo ama bini'aadamku jir ahaan iyo nafaqo ahaanba uu isticmaalo. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.